waxaan idiin soo gudbinaynaa khatarta halista badan ee qarsoon ee isticmaalka maraq digaaga maaji iyo jumbo ay ku hayaan maalin walba caafimaadka bini'aadanka iyo siiba ummadda Soomaaliyeed. waxaana dhadhanka maraq digaagan lagu wanaajiyaa cunno karinta, waxaana hadda caado noqotay in lagu miceeyo cunno nooc walba oo jiko lagu kariyo. haddaba maraq digaag waa maxay? waxaa salahaan soo hindisay nin loo oran jiray Julius Magi. waxaanu hindisay fikrad inuu lacag badan ka samayn karo dhulalkii Afrika ee gumaystaha reer Yurub qaybsaday markaasna ku hoos jiray gumaysiga, iyadoo hormuud u yahay Chancellorkii Jarmalka Otto Bismarck oo shir u qabtay gumaystayaashii reer Yurub magaalada Berlin 1884. waxaana shirkaasi lagu go'aamiyay nidaamka loo qaybsanayo dhulkii Afrika iyo xuduudaha. Faransiisku shirkaas waxaa loogu ogolaaday wadamada Maqribka loo isku oran jiray qaybo ka mid ah Afrikada Dhexe, Afrikada Galbeed, Madagascar iyo xeebtii Soomaaliyeed. Jarmalku wuxuu qaatay dhulka hadda loo yaqaan Namibia, Tanzania, Burundi, Rwanda, Togo iyo Cameroon. dagaalkii koowaad ee dunida kadib waxaa dhulkii Jarmalku gumaysanayay loo gacan geliyay isbahaysigii Faransiiska iyo Ingiriiska intoodii badnayd. waxaase arrinka xiisaha leeyahay in nidaamka shirkaasi lagu go'aamiyay ay ka mid ahaa in si xor ah ganacsatada reer galbeedku uga ganacsan karaan dhulkii Afrika ee la gumaysanayay. ganacsatada reer galbeedka oo arrinkaas ka faa'iideysanaya ayaa Afrika ku qarqiyay badeecadaha Yurub lagu warshadeeyo, waxaana ka mid ahaa maraq digaaga maaji oo qabsaday suuqyada Afrika, iyadoo Afrika uu buuxo xawaaji dabiici ah oo macaan badan. haddana dadka waxaa lagu ibtilayay maraq digaaga maaji oo ka kooban milix iyo chemical isku dhafay oo waqti dheer la kaydsan karo kulaylaha awgiis, maadaama wadamada qaar Afrika darajada kulaylku gaaray 40 digri. ganacsatada gumaystaha Yurub ayaa suuqgeyn u sameeyay maraq digaaga maaji, waxayna ku qarqiyeen ilaa iyo maanta aynu joogno suuqyada iyo dukaamada Afrika. waxaana u samaysteen magacyo iyo weliba noocyo kala duwan sida nooc digaaga hilib, nooc kalluun iyo nooc xalaal lagu qoray. waxaana looga iibiyaa jimlo iyo tafaariiq, waxaana iibsan karaa jeeb walba. 16 milyan oo maraq digaaga ayaa sanad walba loo iibgeeyaa Afrika. waxaana taas ka sii daran waxaa sanadka ka dambaysa suuqyada soo gelaya digaag kale oo la magac baxay jumbo, wuxuuna nooc ka yimid Spain, waxaana lagu iibsadaa hadda si weyn wadamada Afrika maadaama uu dardar ku soo galay suuqyada. waxaana la mahadiyay in Afrika hadda ay u soo laabatay xawaajigii dhadhanka macaana ee carafta badnaa ay iyagu dhaqanka u lahaan jireen, maadaama maraq digaaga Afrika loo iibgeeyo la ogaaday in laga sameeyo milix iyo maado qamadiga laga saaray oo la khamiiriyay oo loo yaqaan glutamak oo halis u ah caafimaadka bini'aadanka markii la baaray. waxaana hadda la ogaaday in wadamada Afrika oo dadku ay u liitaan cudurrada dhiigkarka, macaanka iyo wadna xanuunka uu kow ka yahay isticmaalka maraq digaaga maaji iyo jumbo. waxaana hadda la ogaaday in maraq digaaga maaji iyo jumbo ay keenaan cudurrada dhiigkarka, macaanka ay Soomaalidu si kulul faraha ugu haya hadda. waxaana sanad walba cudurradan ay sababsadaa dhimashada Soomaali aad u fara badan. haddaba iyadoo maalin walba aynu ka fiirsano telefishinada Soomaalida dacaayado iyo weliba xaysiis loo sameynayo maraq digaagan sunta ah, ayaa dhakhaatiirtu waxay ku talinaysaa in la iska dhaafo oo loo noqdo xawaajigii dabiiciga ahaa ee Afrika. like oo share garee barnaamijkan la wadaag asxaabtaada si aad ula socoto barnaamijyo soo socda.